هيدا فارا فونديشن او كاشن سو ساردا وحبرشاد يو سينس كي سومالي لان ايا مناسبات او قبطي صدح دوكسي او كميدا دوكسي دا بربارين تا اي قلن قبطك كواسي او كلاها دوكسي هو صدح اي دامي دوكسي هو صدح اي شيخ يوسف الكونين ايا دوكسي هو صدح اي بيدعي دوكسي دا بربارين تا ايا تردود وحا اي دانيد لحية تبان دوكسي وحانا مانتا حفلتا لو قبطي صدح كميدا هالكا كوا كلانا إلا معلنتا أربعة أي سعون دونان حفلة ده هايو أبال مرينها لغو ماموسا يو أرديدا وغورين وحا هالكا سيكا اللي معمولاها دوكسيغ دامي سحديد عمر عبدي وحا أوشيغي إن دوكسيغ نمانتا ومرا يو ميل آدو في عن دسمه سايو أغب كيسا إسلامر كاسينا هايدا فار فونديشن أي دسمها عصريغا آه أي جلسي دوكسيغن حفلة دان شرفتا مدان مانتا حالكن aan u fadhino amaan isugu nimid anaga iyo shaqaalaha iyo dafaaro iyo masuuliyiinteeda iyo macallimiinta iyo dhamaan waalidiinta ardayda waxa ay ku saleysan tahay qalin jabinta sanad dugsiyeedkii aynu soo dhaafnay ama 2023 waa dhamaadka ardayda barbaarinta caruurta ama qalin qabashada waxa uu dhamaaday sanad dugsiyeedkoodii ay dhiganayeen barbaarinta أما قال لك لو قبني وحي لا هاي مهدية إن هاي دفارو أي يضب بلا هو هاي قروح دان إيا شرف دان إيا دذال كان أي أصا ما يسي أرديدا إيا إسكول كبا هاي دفارو أو أي نغا تاكل يسي أما أي نغا عاوسي فسلاذا قروح دان بدان إيا مر مر كان إسكول كي يالا إيا قروح دان إيا بلع مانت إسكول كلي هاي وحا كو وها oo noo bilowday oo noo hagaajisay wax naga qabtay hay'adda Far Foundation aad baan ugu mahadnaqaynaa oo nu salaamina dhammaan masuuliyiinteeda iyo madaxdeeda iyo maamulkeedaba maanta hadda waxaan soo gabagabeynaynaa ardaydii waxaana loo qaybin doonaa shahaadooyinkoodii ay ku qalin jabiyeen waalidka ardayda dugsiga dhigta ayaa iyaguna ka mahadceliyay waxaana sheegeen waxbarashada iyo caafimaadka ubadkooda in gacan weyn laga geystay iyo macallimiinta iyo hay'ada faaro oo naga caawisay arruurtiina wax noogu dhigto oo sida caafimaadka oo kale naga caawisay indhihii naga caawisay ilkihii naga caawisay mahad baan u haynaa maamulka oo kale mahad baan u haynaa waxaan u leenahay allah idin barakeeyo waxaan leenahay allah idin xifdiyo geestooda munaasabadan waxaa hadal ka jeediyay xasan muuse cismaan oo ka socday hay'adda faaro foundation iyo aamina cabdiraxmaan aadan oo ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska soomaaliland waxaana sheegeen in ubadkani waxbarashadooda ay ka sii wadan doonaan dugsiyada hadda ay ku jiraan run ahaantii waxaan isku nimay xaflad qiimo badan oo ay qiinoo qalin jabinayaan u bixeeni amba ardaydeeni oo ah midhaha ardaydu marka ay ugu hooseeyaan amba halka ay kasoo bilaabaan waxbarashada qaabka ay u waajahaan marka haddii ay weji fiican oo farxad leh oo waalidkii macallimiintii iyo dadkii la wada shaqeynayaan ay ilmihiina aynu kusoo dhaweyno waxbarashadiisii sanadadii hore ee waxbarashada waxa uu rajo fiican gelinayaa in ilmaha yar waxbarashada uu sii socdo ilaa iyo heer jaamacadeed amba meel ka sareysa waxaan dhammaan waalidiintana ugu bushaarinayaa ambaan ku dhiirigelinayaa in ilmaha yar maanta halkan uu dhameeyay iskuulkan halkuu ka bilaabayo haddana kalaaska labaad waa iskuulkan uun meel kaleoo la geynayi karaa ma jiro markaasi iskuulkii amba ilmi yara waxbarashadiisa ay usii socoto kalaaskan markuu ka baxo isla dugsigii uun ayuunbuu ka bilaabayaa uun grade onekii insha allah anu waxaan ka socdaa wasaaradda waxbarashada runtii waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta oo aad xoog weyn noogala qaatay waxbarashada ayaanka sanadkaas soo socday oo dhan nagala qaatay iyo hay'adda faaro oo runtii gacan weyn noo geysatay inaanu sanadka soo furno oon iskuulkaygu bilowno oonu waxbarashadeedii caruurta usii wadno barayaasha dugsiyadan wax ka dhiga ayaa sheegay in ardayda dugsiyada barbaarinta soo maray ay ka fahmo wanaagsan yihiin ardayda aan nasiibka u helin dugsiyada barbaarinta in ay wax ku soo dhigtaan ardayda aanu halkan ku barbaarinaa waxay ka kooban yihiin 6 arday 3 hablood iyo 3 inamood maasha allah si fiican baan u tarbiyadaynaa waxaan u dhignaa maadooyin soomaali xisaab cilmi bulsho adkaar iyo quraan waa idinka arkaya maanta ilmaha yaga yaraay shan jirkaha inuu siduu akhriyaya quraanka dhammaantood waanu ku faanaa waalidkaasaana noo soo saaray had iyo jeer macallimiinta primariga jooga waxay nagu yidhaahdaan bayaan qaar cusubna loo soo bilaabine
كوي بربارين تشوغي ونا نلاسا بديو أصدن كنا لقى بديو هلقى ديكو دور كي هراي دا دوري تدواتنا نلوسا صارنا مركا جلاس كوي بحسمي دابا دو حيدا ضيانا لقويا رايدنا هنلوا بدي أرضي دا وحالي هي والدين تا أو عن فريا إن شاء الله ند والدك كل دداشان أوبتك كل دداشان هنا وحبرتان واحد كلون بين فريا صبحي المها وقت قال يبي يسمي ندخل كتمادان المهم مرك والدك كاركين ومارت أبابيله يا أمه وتأكلين يا أيو المها يرنو كديرن يا إنه وحبرتها لكن المها دي تي في يا عي يا إنه مرك قلاس كبحون وهل كابود بودو وحب ما برهنا يا مرك أيدوك إذن كوالدك يا واحد مر والبي المه كديرن كنسانين وحبرتها قرية مرك بتشوجها حتى واحد ترى واحد آخري وحبر قنادت كي مناسبة عسوا حال شهادون اللي قدوسية عرضت لما يستي دكسية بربارين تا قلن قبتك.